dadku waxay lumin suuqa waahan ayaa u wareegay suuq cusub oo ay ka bilaabeen ganacsi taasoo ay ugu tala galeen waqtiga ciida inay ka faa'iideysan dadku suuqaasi oo ka mid ah suuqa xeer hadhuudha halkaasii waxa ka hadlay mas'uuliyiinta iyo haweenka iyo dadweynaha ku ganacsanaya goobtaasi waxaana ka mid ah hadaladoodii axmed maxamed awale urbaahinta qaranka soomaaliland halkaa waxa halkii hore ka soo barakacnay wanaaga halka nigi masaajidka oo cabdi xeer hadhuudha dhamaan waxaan u sheegnaa macmiishayda sharafta leh in nagu soo hagaagaan halka masaajidka oo cabdi goobtan waxaan ku nibi dadkii ka kacay suuqa waa heer kabacdi markii ilaahay baa qadaray halkan markaa waan ku qaracsanahay qadarka ilaahay marka halkan iska soo degnay inteedii wixii noo hadhay halkan baan la nibi masiibadaa dhacday maal mooyaane naf inaga badbaadiyey baan u mahadnaqaynaa marka hore annagu waxaanu ahayn dadkii ka ganacsanayay waddadaa dheer ee la magac baxday qaydirka inta halkan u soo baydhay kulligood meelahaas u badan yihiin waxaanu ka kooban lahay xijaablayaal xijaablayaal ool xijaablayaasha oo dhan halkan aanu ku jirnaa kaboolayaal bacadlihii kale kuwii furdadaha dhammaan waddada waxaanu degannahay xero hadhuudha koonfurteeda ayaanu degannahay halkaasaanu ku dhannahay dee waa ilaahay mahadii ilaahay mar hadduu lafahayagii ka badbaadiyey wixii aanu qaadan karaynana waanu qaadnay wixii kalena ilaahay baa naga cawilaya oo cawil khayr qabana siinaya sidaa awgeed wixii intaa dheerna dee dowladdeedii baa noo maqan oo hawl ku jirta hawlaysa iyadana ilaahay ha u fudaydiyo dadkani waxa isku jira nooc walba ganacsigii xijaablayaashii baa u badan kaboolayaashii baa ku jira shiidkii baa ku jira waxaa ku jira kale dharkii kale nooc walba isku jiraan dhammaan maxaa khudradleydii bay ku jirtaa meesha dhammaan dadkii waxay isku soo guureen inta u dhaxaysa xero hadhuudha xero hadhuudha ilaa laamida inta u dhaxaysa ilaa masjidka weyne xero hadhuudha ilaa waddada weyn inta waddada isku xidha intaasay dhammaan dadkii soo wada degayeen waxaanu degannahay halkana waa wadda oo waddadii baska biibsigu marayay maxaan ku radayay dib baanu ganacsi u yaleednay qof kastaaba suuqu dibu galay marka alxamdulilaah cadeed baanu fadhinaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay meel hadha noo samayso roobkiina uu soo dhow yahay ummadda islaamkana waxaan ku codsanaynaa inuu maxaan ku radayay xoolaha iyagii cawil khayr qabaan la naga siiyo